madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muusebixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in cadaadis kasta uu jirmarnababa uusan ka laaban doonin heshiiskan uu la galay Itoobiya. Muusebixi oo boqolaal qof kula hadlayay magaalada Togwa Jaale ayaa waxa uu sheegay in marnababa uusan baaqan karin amaba uu ka laaban doonin culays walba uu jiro heshiiskan uu la galay dowladda Itoobiya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa dowladda Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey ciidamadani dhowaan dowladda ay keeni doonto dalka ee Masar inay ugu taragashay inay ku burburiso Soomaaliland. Waxa uu sheegay in uu ka shaqeynayo danta Soomaaliland aynu noqon doonin meel ay Masar danaheeda ay ku qabsato, isagoona sheegay in Itoobiya aysan Soomaaliland ay kasoo horjeysan karin jiritaankeeda. Heshiiskani ay wada galeen Soomaaliland iyo Itoobiya ayaa colaad ka dhex abuurtay Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoona Itoobiya ay mar kale ka carootay ciidamadani masaarida ah ee dhowaan la filaya in la keena gudaha dalkeena Soomaaliya. Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid $50 ilaa iyo $100. Haddaba macaamiil ku shuban $50 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamiil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1.4 gees, airtime xidig 200 gees, reseller xidig 300 gees. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku halayn karo.